sharci darro sharci darro looga jawaaba labada warqado markii way isleeyeen mid ka ismaayil kasoo baxday mid xamar kasoo baxday isku mid waa oo xasan sheekh maxamuud madaxweynaha iyo ninka waaranka jaray horta laba nooc ma adeero gobolkan banaadirna jubaland ma xukunta horta taas taasan kaga jawaabaya shalay jubaland ka imaatay jubaland doorasho ka dhacday jubaland jirtay aanu imaano sidee wax u dhaceen jubaland doorasho ka dhacday horta ma noo warbixin kartaa anaga iyo dadka daawanay madaxweyne axmedow dib loo doortay dawladdi warqad ay soo saartay waxay sheegeen inuu mandate haynin oo wax ku dooran karo ama lagu dooran karo kadibna warqadaha soo baxeen waxaan rabaa si guud xaaladda jubaland inaan noogu warado maadaama deegaan doorashada ay tahay niyo ma san tahay horta jubaland doorasho ka dhacday cid kasto haddii sharciyadii meesha ay ku joogtay ay dhamaatana doorasho inay qabsato waa ku qasban tahay jubaland mandate-keeda waa dhamaaday doorasho ay gashay waxaan dhigi karaa doorashada ugu fiicnayd oo jubaland ka dhacdo ayaa dhacday shacabka reer jubaland waa nabad qabaan waa fiican yihiin xildhibaanada jubaland ka soo baxay odayaashii saxda ahaa oo reer jubaland horta soo xushay ayagaa soo xushay hal oday oo reer jubaland oo odayaasha dhaqanka saxda ahaa xildhibaanada 75 ay ka kooban yihiin oo caawa dood qaba ama qaylo qaba ama tv ka hadlay ama meel wax ku qoray horta ma jiro procedurekii saxda ahaa aa lasoo maray anaga kor joogtaanka ahayn maadaama deegaanka aan kasoo jeednay doorasho ay ka socotay xildhibaanada meesha waa tagnay siday wax u socdaan aan fiirinaynay dowladdaan wakiil ka ahayn doorashada waa dhacday ragaa tartamay ilaahay axmedoobu ku guuleeyey inuu mataqaana isheeg usoo laabto waana waxay ahayd wax fiican dabcan hogaamiyaha haddaana la jecleen mar labaad iyo mar saddexaad cidna ma dooranayso waxaan umalaynaa teremkii saddexaad oo la dooranayowa jubaland wixii ka jiri jirayna waa naqaanaa fawda ka jiri jirtay maalin boqol isku bedeli jirtay laakiin maanta dowlad institutionkeeda uu dhisan yahay garsoorkeeda iyo maxkamadaheeda iyo waxeeda dhan ay dhamaystiran yihiin ayaa horta ka dhisan ma garanaysaa doorashadaasaa ka dhacday deegaanada jubaland ay gacanta ku haysaana waa nabad waa xasiloon tahay doorashadana waxay u dhacday si transparenty ah oo xor iyo xalaal intaan maa baarlamaanka ka sheegi rabteen ya baarlamaanka waana loo diidaa dhaysan intaanaa sheegi rabteen may waxaan sheegi rabnaba hadde ma ogta hadde waaba la diiday waalaga yaaba wax kaloo fiicanaba sheegi su-aal intaana galin arrinta raskamboni arrinta warqadaha iyo arrinta gada intaana galin laba su-aal dadka ku doodaya ama aragtida qaba inuu madaxweyne axmedow mar kale isku caano shubay maxaa ugu jawaabayay sharciyan warqadda dowladda ka soo baxday maadaama ay dhahday doorasho lama qaban karo waa sharci daro ay ku tilmaameen nin khayaano qaran galayna maxaa ugu jawaabaysaa dowladda horta doorashada sharci maaha maba dhihi kartaba sababto qodob dastuuri ay cuskunayan ma jirto maogta fiiri rabitaan qofeed annaga maaha waxaan ka hadlayna waxaan sidaba sharcigan ka hadlaynaa qodob caawa ay soo deliishan karaan qolada dhahaysa mataqaanaa sharci darrosida ama golaha wada tashiga qaranka ayuu ka baxay mandate-na ma haysto axmedow uu wax ku dooran karo oo maadaama waqtigiisa mar hore u dhamaaday warqadda saasaan ku qoran oo ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha heshiis kama bixine mandate-kaygaa dhammaadee doorashaan galaya waa laygu dhegan yahay iyo geli maysid waa isla wada joogaynaa excitationaan u baahannahay dalkan doorasho kama gelayna adigana kismaayadaada joog anna filladaydan iska fadhina waddankan wax doorashoo ka dhacaysa ma leh iyo taas ma suurogelaysa waddankan ku burburaya ehed horta wax laisku qabsaday wax kale maaha fiiri sida dadka shacabka wax badan oo ka qarsoon ayaa jira waxay ahayd war doorashaan galwaxa ka qarsoon waxaa waay doorashaan galaya iyo ma gelaysid wa madaxweyne xasan sheekh maxamuud doorasho ma raba dalkan inuu iska joogu rabaa guddigaas adigaa doortay adiga xildhibaanka maa doortay fiiri aniga waa doortay waa sax waa guddiga shalay lasoo qoray waxaa laga rabaa in la yidhaha dalka ilaa shabaab laga xureynayo oo kan laga sameynayo kan laga sameynayo kan laga sameynayo wax doorasho aho waddanka ka dhici karta male horta hay-adaha hadda jooga sii jooga ayaa laga rabaa horta waxaa lagu xalaalaysan rabaa horta guddigan inaysa meel tegayna cid kastaba waa ogtahay waxa kiliyol isku khilaafay oo axmed uu yihi war doorashadeedan gala aniga ma joogi kara iyo waa iska joogaynaa waa intaasay ahayde wax kaloo laisku qabtay oo ilahay abuurta waa inuu isku caano shuba doorasho furan oo xur ee xalaal aysan dhicin dadka qabo maxaa ugu joogaysaa way hadde dad oo waxa waaye iska rigoonaya wa sababtoo afeeri doorasho inay ka dhacday meesha murashixiin ay tartameen reer jubaland odayaal dhaqan iyo siyaasi intaba isku duubnaayeen afar murashax meesha ku tartantay santuuq la dhigay life ahayd laga soo wada qayb galay qoladii umsom amsona meesha joogtay ay ka soo qayb galeen adigaa markhaati ka ah oo wuxuu life ay ahaayeen tv gaada waxaa laga yaabaa inuu qayb ka ah marka meeshaasu cidda dhahaysa waa isku caano shubay waxaan leenaa cidda baawdo weeye istafurlaw waa yahay si kastaba waa la doortay madaxweyne axmedow mar saddexaada la doortay dowladdii shalay warqaday soo saartay maxkamadda gobolka banaadir oo lagu socodsiiyey booliska la yiri
أحمد محمد إسلام إنا يسرى عبدي وحالة سوقبته وارا اللوجري قيانة قرنو قلي شرعي بقول له تيسديد بقول له حيسديد أو شرعي كحوك منها إن أو يهي ويجانا والقادة سوى سارين كسياسي أهان ويجوغا تهي دولة دي أحمدو سوى هلس كمجرو ما دام وارا سوى إنو إما سوى ما وحكامة تقول كبنادر وما زنت هاي وحن ربا هرتا نينك وارن كقري نينك وارن كصادر اللي بده والله إنه قرابة حسن شيخ محمود مدحوينها نينك وارن كجرا هرتا والله إنه علم هذا هو قبل كان بنادر نجوب لأن محكون ترت هرت تاس تاسن كذي جواب يا ورقد الشرعي ما على ذا أبعد الأمر وأقولش يا والله إنه قرابة أقول أنت أسكو صاحر تتر أحمد مدوه صاحر هنا وهرتا وحن سلاي هاي ون si qaraab inay u wada hadlaan laakiin warqadu waxa lagu soo dirtay taliya booliska oo Axmedo isku xafadii nimaan horta xaqiiqda ka fog nimaan horta xaqiiqda ka fog waaye oo iska riyoonayo kuwa badan waaran loo jaray oo masaakiina oo ciidan wadan oo cidna wadan oo baladkan joogi jiray ayaa horta la iska dhaafo la soo qaban waayay dawladdan oo meel ka dhisan oo ma taqaana isheeg istediyada kamid ah oo ciidankoodii wuxuu u dhisan yahay aan waaran u soo jaraya had waxaan ku tilmaamumaa ba aqaanaba marka labada waarna oo soo tuureyna Soomaaliya waarna laga soo tuuray Muqdisho waarna laga soo tuuray Soomaa warqada inta laga qoray oo aan ku sheegay sida ay ku soo baxday jawaabteeda waxaan u deynayaa labada warqad aan isu deynayna maasho saxda ah ayaa lagu jawaabay maasho oo aan rabaa labada warqadood waa sheegtay laakiin warqada xamar ka soo baxday laba ilmo adeer aad dhahday laakiin warqadu waxay ku socotaa taliyaha booliska Soomaaliyeed oo Axmed Madow isku xafad yihiin arkaas Axmed Madow soo caqabad kuma ah maya kuma ah taageero ku heela sidoo ku heela shacabki oo taageero boqolkiiba boqol warqadaas waxay abuurtay fursad kuwa mataqaana rajo qabay oo islahaa meeshaan oo muqaladaad ka jira ayaa Axmed ku dhawaafay maanta ma fahmaysaa warqadaas detailskeeda waxaad inaan si galo aniga ma rabo sababtu waa feeri laakiin waxa ay sharci darro yihiin sharci darro looga jawaabaa ma fahmaysaa laakiin labada warqado minna dawlad ana dawlad federaal waay dawlad maamul goboleed ah safaradii iyo waxa dhici karta interpol in warqadan ay booliska wala aqoonsiga dawladan wala aqoonsiga dawladku mil gaar ma ahan interpol iyo safaradii waxaan ognahay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam inuu safara iyo aad u galo arinkaas soo dhaqdhaqaaqi iyo dabcan qof madaxweyne ee waaye ama qof muwaadin ee waaye uu socon kara dhaqdhaqaaqi inuu kismaayo un joogo is ilaaliso bakeen sayado loo ogaan ciidanka naftirkooda aa uu imaan doono su'aal kale ka qab ma keenish adan waxaan ku balansanahay dalka dibadiis inaan isku aragno marka waxa walwalay wax dhibaato ugu maayso dawladan anaga warqadan waa sharci darro looga jawaaba labada warqado marka waa isleeyihiin midda kismaayo ka soo baxday midda xamar ka soo baxday isku mid waa dal iyo dibadba kaga adeego visa kaarka salaam somali bank internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.